ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in dawladda Imaaraadka dib loogu celinayo lacag laga qabtay 2018. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ka beddelan sida lagu yaqaanay waxa uu tagay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade, halkaas waxa uu goobjoog ka ahaa mucaawina dawladda Imaaraadku keentay oo lagu wareejinayay gudaha garoonka. Isaga oo si toos ah warbaahinta ugula hadlay gudaha garoonka Aden Cade ayuu sheegay in dawladdiisu ay Imaaraadka u aragto inay tahay dawlad walaala, islamarkaana waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo gurmadkii ugu horreeyey ee dawladda Soomaaliya soo gaaro dhanka abaaraha inuu ka yimid dhanka Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay u tahay shacabka Soomaaliyeed in Imaaraadka ay u aqoonsadaan dowlad aan saaxiibanahay, isla markaana ka mid a dowladaha saamaynta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo kala duwan ka caawiya. Arrinta aadka loo hadalhayo ayaa sidoo kale waxay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu sheegay in uu ka raalli gelinayo tallaabadii 2018 xukuumaddu ay garoonka Aden Cade ugu qabatay lacag malaayiin doolara oo la sheegay dowladda Imaaraadku inay lahayd, waxaana xukuumaddu xilligaasi sheegtay in sharciyan ay mamnuuc tahay in waddan la geliyo lacag malaayiin doolar oo boorso lagu wado, taas oo sababtay in xukuumaddu ay la wareegto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan manantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawinadii ugu horreysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaala ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay markasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday eraborka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raalli gelinaynaa walaalaheen, laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in lacagtaasi oo ku jirta qasnada dowladda tan iyo 2018 hadda dib ay ugu celinayaan dowladda Imaaraadka Carabta, waxa uuna sheegay xukuumaddiisu diyaar inay u tahay in mar walba oo dowladdaasi u baahato lagu wareejiyo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in Imaaraadku ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee si toos uga soo jawaabta baaqooda abaaraha, isagoo tibaaxay in dowladaha kale ee walaalahaana loo baahan yahay in ay dowladda Imaaraadka ku daydaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalahanahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalli gelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen, bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado, gacanqabsiga meesha laga sii wado, mucaawinada meesha laga sii wado. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkan uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta inoogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkiisa aad loo hadalhayaa, waxaana xukuumaddu xilligii 2018 lacagtani la wareegtay ay ku sheegtay in qaab sharci darro ah dalka loo soo geliyey.
قولها ميدوغا مشرحين تنا وحي سولو ويينغو آنكا رئيس الوزارة روبلي يوغو سيدو كلا اغمهاد عليي إمارات كا عربتا قرمت كا أباراه إلسو غارين دالكا قولها ميدوغا مشرحين تا ورقرال وايسو سارين وحي شيغين إن أي اغمهاد علينا يان دولد دا إسو تاقا إمارات كا عربتا ديق دا أي مانتا سو غارسيسي دادكا سوماليييد إي أي أباروه وحي الليين قولوه وحو بوغادين يا دادالكا رئيس الوزارة روبلي ee uu dib ugu soo celinayo xiriirka istaraatiijiga ah ee sanadihii la soo dhaafay la xumeeyay ee Soomaaliya kala dhaxeeya dawladaha Carabeed ee aan walaalaha nahay oo ay ugu horeeyso dawladda Imaaraadka Carabta dawladda isu taga Imaaraadka waxaa sanadkii tagay ee dalkeena dhaxmaray ganacsi ka badan 1.7 bilyan waxana ay ka dhigan tahay oo ay tahay xarun u tahay ayaa lagu yiri shirkadaha xawaaladaha iyo sidoo kale ganacsiga Soomaaliyeed waxaan ku boorineynaa dawladda Imaaraadka Carabta in ay soo celiso kabkii miisaaniyadeed adeegii caafimaad iyo sidoo kale fududeyntii dalku galka ee ay siin jirtay shacabka Soomaaliyeed golaha midowga musharrixiinta ayaana waxay sheegeen rumaysan yihiin in dawladda Imaaraadku ay tahay qayb weyn oo ka tirsan dawladaha xilligan taageera dawladda federaalka ee Soomaaliya muhiimna ay tahay ra'iisul wasaaruhu in uu soo celiyo xiriirka ay la leenahay dawladda Imaaraadka Carabta warka habeenay mustaqbal ayaa degaysanaysa shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo walaala isla markaana ku diriray deegaanka Saaxmeegaag ayaa laga soo saaray go'aan kala duwan shirkan waxaa qaybta ugu weyn qaadanayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash maalintii shanaad oo ay maanta wahay ayaana la soo gabagabeeyay kulankaasi oo laga soo saaray qodobo dhowra qodobada ayaa inta badan waxay u ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu joojiyo dagaalada inta badan ku soo laalaabta gudaha deegaanka waa gudaha gobolladaasi deegaanka lagu magacaabo Hadwanaag ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhaxmartay deegaanada lagu magacaabo Saaxmeegaag iyo Sangajabiyeed habad joojinta la dhixdhigay labadan beelood ee walaalaha waxaa horkacay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa aagagaasi shirka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland odayaal dhaqan taliyaasha qaybaha booliska ee Nugaal iyo Sool iyo sidoo kale wax garad aqoonyahanno saraakiil ciidan ururada haweenka dhinaca dhalinyarada iyo qaybaha kale duwan ee bulshada labada beelood kulankan ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo loo arkay inay yihiin kuwa muhiim ku ah in la joojiyo dhibaatada ka soo cusboonaata deegaanadaasi waxaana qodobka koowaad uu ahaa in lagu dhaqaaqo laguna dhawaaqo xabad joojin in ciidamada beelaha ee dagaalamay laga qaado deegaanada Saaxmeegaag iyo Sangajabiye in ciidamada dawladeed la geeyo deegaanada shaqaaqadu ay ka dhacday in la magacaabo guddi xal waara ka keena arrimaha keenay shaqaaqooyinka deegaanadaasi iyo sidoo kale in lagu xukumo 200 oo halaad oo aan waqti lahayn ciddii jabisa xabad joojinta ugu dambeyn qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa isla qaatay in xabad joojin waarta la qaato xabad joojintan ayaa ku soo aadeysa xilli ay marar badan soo laalaabtay dagaalada u dhaxeeya beelaha wada dega deegaanadaas oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag waxaana madaxweyne ku xigeenka uu sheegay in waxa ugu weyn ay qaadanayaan ay tahay sidii loo qaadi lahaa talaabooyin wax ku oolaa